waxaynu mar kale baad goob ugu jiraa shabeelka midkiisa dhadig oo lagu magacaabo laba aray, iyo sidoo kale mid kalab oo lagu magacaabo erbe. Waxay ku jiraan xilliga ay qooqanayaan ama xilliga taranta, waxaana inta badan ku qaadataa maalmo dhowra. Hooyada shabeelku waxay caloosha ku sidaa dhalaheeda waqti badan, waxaana inta badan ku sidaa muddo 3 bilood, taasoo lagu qiyaaso 39 maalmood ilaa 110 maalmood inta u dhaxaysa. Waxay dhashaa inta badan 3 ama 2. Waxay dhashaa inta badan midda dhadig ee shabeelku ugu badnaan 3 yaryar, waxaana mid kasta culayskiisa lagu qiyaasaa 500 oo gram, taasoo u dhigmaysa 0.5 kilogram. Inta badanna shabeelku waxa uu nool yahay kali. Haddaba daawada adiga waxaa laga doonayaa magaca loo bixiyo ama luqadda Soomaaliga loogu yeedho dhalaha uu dhalo shabeelku. Halkanna waxaynu ku xusnay magaca la yidhaahdo mid kalab iyo mid dhadig.